wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug cabdi maxamed jaamac cabdiwaayeel ayaa waxa uu maanta degmada balanbale ka daafuray mashruuc lagu magacaabo daryeel bulsho oo ah mashruuc horumarineed bulshaduna dhankeeda ay qayb ka qaadanayso si mashaaricdaasi u noqdaan kuwa la wada leeyahay. mashruucan ayaa waxaa wada wasaaradda arrimaha gudaha galmudug, waxayna bulshadu ku kala dooran doonaan baahiyaha guud ee ka jira degmada, iyagoon wax ku darsan doona baahiyahaas ay soo gudbiyaan si ay dowladdu u kabto looguna fuliyo baahiyahaas. goobta daafurka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka ganacsiga galmudug cabdiladiif cabdulaahi warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta cabdirasaaq xujo, guddoomiyaha degmada balanbale jaamac xayle, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. waxaana ugu horreyntii mashruuca ka warbixiyey la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha waaxda dib u heshiisiinta cabdulqaadir maxamed gaas. mashruucan sidaad ka aragtiinba oo magaca hadda meeshan ku cusan waxaa la yiraahdaa daryeelka bulshada. waxaa wada horeyba say saaxiibadeyda hore u sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha galmudug, waxaana u soo dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. waxaan la yiraahdo daryeelka bulshadu wax badan macnaha wuxuu soo maray qaybo badan. qaybuhu soo maray marka waxaa ka mid ah siyaabo badan buu wuxuu u sameeyaa xasilinta. xasilinta wuxuu ka qayb qaataa Soomaaliya, khaasatan annaga waxaan naqusay galmudug. marka mashruucaanu wuxuu daaran yahay waa mashruuc isku xiraya bulshada iyo dowladda. okay, dowladdii mashruucan dowladdii baa wada, dowladdiini galmudug baa wada, wasaaraddii arrimaha gudaha. waxaa la rabaa marka dhacdooyin hore sidaan idinkala hadalnay horeyba, dhacdooyin hore waxaa dhacay waxqabadkii loo sameeyey bulshooyinkii ama balanbal ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, in ayna sidii ay ahaayeen uga faa'iidaysan. cilmi baaris badan la sameeyey marka waxaa la ogaaday bulshadu markay wax ku darsato mashruucii la keeno ama horumarintii la keeno inay abuurto lix jecel. bulshada reer balanbale ayaa si wada jira waxay usoo dhaweeyeen mashruucan daryeel bulsho, waxayna goobta daafurka ka ballan qaadeen in ay si wada jira uga qayb qaadan doonaan. mashruucaas naloo keenay alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay mahadi weeye, ilaahay baan ku mahadinaynaa. wixii aan doonayno weligana raadinayna in maanta naloo keenay. waxaad yeeshaan ha la diyaargaroobo mashruuca, ha la qabsado, ha la qabsado mashruuca. waxaan idin leeyahay wax badan baan idin sugaynay, waa idinka qaadanay waxaad noo keenteen, waa idin soo dhowaynaynaa, waana idin ducaynaynaa. waxaan rabaa inaan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee galmudug uga mahadceliyo mashruucan daryeel ee feeskiisa ugu horreeya ee rabaa inay ka fuliyaa degmada balanbale. balanbale waxaan leeyahay maantay doorkiina taagan tahay, dunidu kama shaqayso waxaa laga qabto waxna kuma darsanayo. waxaa ognahay mashruucan daryeel doorka ugu badan inay tahay bulshadu inay keensato ay wax badan mashaariica waa laga fuliyay deegaankan, laakiin kan brioriti kanuu ka leeyahay. waxaan leeyahay ka qayb qaata anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo afka bulshada balanbale, wax kasta oo doora oo balanbale mashruucaas uga qayb qaadanaysa diyaar bay u tahay. duumiyaha degmada balanbale jaamac xayle oo meesha ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa soo dhaweeyey, wuxuuna ballan qaaday inay garab istaagi doonaan mashruucan daryeel bulsho ee bulshada faa'iidada u leh. ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug cabdi maxamed jaamac cabdiwaayeel ayaa reer balanbale ku dhiirigeliyey inay mashruucan ka faa'iidaystaan. runtii maanta waa maalin fiican oo farxad leh, oo hadalku waa lagu soo noqnoqonahayaa. in lagu noqnoqdana waxaa keenaya wax meesha yaal oo wax fiican ah oo na farxad gelinahaya. waxaan kaloo madaxda nala joogta u sheegahayaa reer balanbale inay diyaar u yihiin in ay wixii ku soo aada qaybtooda ay qabsadaan, hadday xagga nabadgelyada tahay inta shaqadu socoto, hadday xagga dhaqaalaha la bixinahaya tahay, hadday xagga xoog iyo muruqa lagu shaqaynahaya tahay. waxaan ballan qaadaynaa, hortiina ka ballan qaadaynaa inaan wixii annaga nagu aadan nacfi iyo xoog iyo xoolo intaba inaan diyaar la nahay. runtii annaga waxaan matalaynaa xukuumadda galmudug oo madaxweynaha axmed cabdikaari ugu horeeyo, waxaan ku hadlaynaa afka xukuumadda iyo afka dowladda galmudug.
waxaan kale oo rabnaa inaan halkan uga mahadcelinno dowladda federaalka Soomaaliya khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha oo gacan naga siisay mashruucan daryeel bulsho. Sidoo kale waxaa haboon inaan umahadnaqno runtiina inaan umahadnaqno ah European Union oo iyaga laftooda arrintan qayb xoog leh ka qaatay baahiyaha jira balanballe iyo kuwa way kala duwan yihiin. Tuulooyinka balanbal hoos yimaada way kala duwan yihiin. Matalanba waxaa suuragala markaad 10,000 la baxdo inta lagugu daraayo markaad degmada joogto inay ka badan tahay markaad tuulada joogto. Marka meelaha meesha degmada ah oo hadda aan joogno tuulooyinka waa la gaari doona. Waxaa la rabaa waxayna ka dhexeeya oo idnaan adinku gaarka u qabsan karin ama degmahaan idnaan qabsan karin ama qof ahaan idnaan u qabsan karin mashruucan oo kaleeto waxa looga faa'iidaystaa waa kaas oo kaleeto. Laakiin adinkaa doorashada laga rabaa anagu hadda inay tilmaami mayno dowladda oran mayna kaas doorta iyo kaas doorta iyo kaa ka taga midna oran mayno.